marka julaay saas dhahayney dadku kafta hadaan la bedelin ma hasalaan hadii ma hasalaan la bedelo markaas wadanku meel fiican baa aadaya ma hasalaan hadaan la bedelin inay khatartaasi soo socoto ee khatartii maalintaas aan dhahaynay caaway waxay maraysaa aqoonyahanka soomaaliyeedna aada waxay uga dhiidhiyeen maxawisleyda hadda waxaa la iska dilay dad ku dhow soddon wax ka badan bay qabiiladii iska dilay hubka la siiyey jeneraal odowa oo nin aada u qiimo badanaa dagaalka kolley wuu hakiyey goobaha qaybna gadaal looga soo baxu dhahay sababka taas ma garanayno hadda waxay maraysaa marka in madaxtooyada checkpointigeedii uu marayo skoolska dabka waa la garanayaa halkaasay maraysaa waxaa kaloo maanta caawa jirta muusho ka jirta cabsi aada weyn dadka qofka jooga uu garanaya inta haduu ku jiro uu ogyahay gaariyaal ciidamada ah ayaa oo ku buufsan tahay nisa oo qarxiya iyo ciidamo sidaa jirta iyo booliiska baa magaalada ku jirta magaalada aada loo qarqarsan yahay waagii ode xasan joogay lix bilood baan la shaqeeyey lixyaan dhihina sagaal ayaan la shaqeeyey waxaan ka mid ahaa dadka macalin mushaharkoodii kala goostay waagaas mushahar ciil uma qabo labaatan jir baan shaqeysanaya alxamdulilah waaga waxaan ka mid ahaa dadkii aadka uga soo horjeeda xataa gabi waxaan ka tiriyay dal waxaanu leenahay la yidhaahdo madaxtooyadu gabra dhex deganaa dadkii xasanaad igu kacsanaa baan ku jiray xasankii shalay unbaa maantana igu soo noqday shan sano kadib marka anigu marnaba xasan siyaasadiisa dad qof u furfuran maahi waan aaminsanay hadduu dalka wuxu qabanaya in la garab istaago waayo mar walba dalkaa muhiima laakiin xasan baan kaa aqaanaayo nolosha cashar kama barto dal wuxu qaba maayo qofkii ka filaya maalinan maantahayn baan iswareysanaynaa isla spacekana kalun bay nolosha isugukaa keenaysaa haddii nabadii caafimaad jirto waa laga yaabaa sidee dad uu ogolyay inuu jiro qof yaroo iska kaba qaado oo wuxuu samaynaya oo dhan raalli ka ah xasan inuu la shaqeeyo waa suurtagal laakiin qof damiirkiisu nool yamaya xamse de waa qof islaameed oo xilkiisa iskaga qanacsan maad ka waran maad waxaan u malaynaya hadda isagaa milkiila meesha ka maanta gabadha ammaankeeda ku jiro hay-adda nisa lala aadin gabadha waa ognaa laakiin hay-adda nisa ee lala aadin gabadha ma fahanta because adduunka qaynin waxyaaba waxaa jiro hadda marka runta kuu sheegokaashoqio kalelaakiin aamin waxaan ka wadaag sida kaashooqio kale waa ogeed waxa ka dhaca marka aamin waxaan ka jirto waxyaaba fara badan baa jiro tashinasha fara badan oo waxaa jirta oo qofka lagu soo bin kara marka admigiisina qof fikirkiisu ka dhiibin karanaa laakiin si kale waa fikir waaye maaha dhib ma wadne ognaha laakiin ammaankeeduna dee waa ku jirtaa dee wallaahi annagoo dhan baa ammaanka anagu khatar ku jiraya haddaan waxaan iska qaba laakiin geelo ani waxa yaraa raba inaan ku darsado hadalkayga horta qofka hay-adda sirdoonka markii loo dhiibo waa in lasoo baara aayihiisa shan qayb dambe aabihiis aawihiis gadaal loo laabtaa markii aynu eegno lixdinkii marka waxyaaba fara badan jiro halkan waxa waa power sharing baa ka socda marka qof kale jecel ma jirto hay-adda sirdoonka ama ha ahaato waxyaabaha macmuusleeda la siinayo hubkan micnaha macmuusleeda hubka la siinayo waxay treat ku tahay national army treat ku tahay sababta waxa waaye waddanka wuxuu leeyahy national army looma baahna in dad macmuusle hub la siiyo because national army meesha yaal waa shilli u hayargaraynaysa dad professional ah meesha jooga soomaalidu wa xisbiya ma leedahay horta soomaalidu soomaaliya maaha xisbiyadu maqabaailadaa xisbiya u ah soomaalida what you think naxiimo xisbiyada soomaaliya maqabaailadaa abtirsiimaha miya hadda soomaaliya waagii hore dee horta xataa kuwa soomaaliya meelaha xisbiyadu ka jiraan waa reerkii oo shaar loo geliyay wa xisbi la yidhaahdo oo haddeer soomaali u dhaxaa xun male maageyga soomaalida inuu ka jiro koofur laakiin haddaan ka hadlayno dee xisbiya kama jiraan laakiin mudooyinkii ugu dambeeyey kooxaa ka jiray sida uun damu jadiid iyo nabadii noolo kale la aragtay tusaale ahaan kooxaa ka jiray qofkii aan koox adag dhabarka ku hayna waxba ma helaynin waxaan garanayaa doorashada hadda la dhaafay qof reer bawer fuula ka dhashay oo barooranaya oo aan kursigii xildhibaanimada soo heli karin waayo koox uma tiirsanaa marka waa sababtan markasta uu odhan jiray ma jira soomaaliya qabiil landheeraa sanadkan qof landheeraa baa jira ama koox landheeraa marka soomaaliya xisbiya kama jiraan waa jeclaan lahaa dalku inuu xisbiya u jiito waayo haddii xisbiyo meesha yimaadaan waxaan si leyma laa qabyaalada faraha badan ee qaawan waa laga reysan lahaa waayo xisbiga cid waliba waa soo geli lahayd xisbi cid waliba ku jirto reer waliba iska dhex arkayo qabyaaladda waa yar suulin lahaa baan isleeyahay aniga aragtideeda laakiin hadda xisbi ma jiro
قرتي أنا عيم what do you think قبل هذا سوماليا ما عمل قبل هذا تشيلة سوماليا ما وارك تاني كبهذه دولة دي دحكوا كعسنا هني وشات لوكلي أنا بقول يجيبوا حنكم ده يتدك أمسين سوماليا أنا في فدراليس وأنفي عكرين سببتي يسونو أنفي عكرين وحي تهاي ما عمل قبل هذا دواريري وشات لوكلي وارير على وطا بنا هدي مركي للربو إن دد فدرال سينيو وإن دد كلا إسر يأف يدقن دوان وإن ما مداد تشين لاصمة يدل آد يعني دد كلا أون دي إسر يعني إسكو إسر حين سيدي توبيو كلا شعوبة بدن يكون نولين بمامل قبل هدي دكو صباحين من فدر إسمكو سوماليو دوا شانية تمن لاتين مليان أف يدقن يدين وداكتا دول وداكتا وحباني ودحين قبي قودو بإنان يأبتقيا مركا عنيق ما آمنسني بمامل قبلاد إنو الدل كان أنفعي كر هال دولد أو دحي أو أدق أو سومالي وضطيقا وقف كستو أو سومالي هوس إذن عدالد يسنانكو هيلي كربا ديقي كرتا لكن مامل قبلاد ماي وريرق عالن ستا ريرق عالن ستا نوحبو كلمة دودي كرتي وصح وصح سيدا صلو عركا وشبادي بمقعيدو ديو قبائل الذي انتيوي واقرتي واقرت النعمة وكلير سكر مركا وابعثنتها يس يس كا go ahead يس ضد بدن يجمعها وتاعيهين go ahead يس كورا لنا يا النعمة هرتوا كسلامي بقول تبني عفرته إلهك وحفظيه سجوني أكو سلام يا دمان ومدنا وسلام يا هداي سؤال جرت قيله وضدك ويد especially النعمة ويدينا يي أو أحد سيل وجه الكرام معناها إن كعذون شعب إن أو ضد معناها قبل بدن لقعه ساسا أملاينا هداي قيل إنه ويديني سنعو yes yes أنيقا إن كلي سيداعو أركض أرين داسان ربا معناها فكر عن كهستان ربا إنان إتلو ذاقو إن ضدك سومالي دين هورتا ميريها واري وميل آدو أود بدن إسلاي هاي أو ميريها إن لا استعماله ويقولوا استعمالي كرنا نسانو أركو حيتا هاي ما دام أمدين إيهين oral society أما ضد واحد لقيسته أما وحفير صدو إن وحيابها ودنك كدعا يلو سميو وحلو هو timeline you know سيدا وحيابه إسكسو حيقية صورة عيو كالي سيدا معناها إن سياسيين تا أي دادك أم منافقة ديان أو شاتي قبيل أي أسو حرتان أي دادك أغو أوركا عسلان إن شعبك اللطسو قود أهان ميل والبلطسيو dadkan inay wax ku oor kacsadaan oo wixii shalay dhacay last year dhacay sanadkii ka horeeyay dhacay wax walba oo dhaca sida macnaha loogu manipulate gareey ama loogu munaafaqadeey shacabka loo soo sameeyo program oo macnaha oo timeline ah for example hadda hadii aan tusaale idin siiyo hadda in qarxii soo bokale in waa ogtihiin oo qarxii maalintii dhacay 2 days kadib waxa shiray National Security Council waxay soo waxay u kordhiyeen qoladan atmis bay u kordhiyeen een waqtiga hal sano ma fahmaysaa si isugu macnaha connecting the dots si isugu xiro sida ay wax u dhacaayaan iyo sida Soomaalida loo jaha wareerinayo kaliya hadii la tuso oo macnaha full een report intii loo sameeyo dadka loo soo bandhigo oo arkaan in ay dadka fikirkooda inay siyaasi qabiil ku taageeraan ay wax ka bedeli lahayd in macnaha because dadka waxay arki lahaayeen umada waxan dhacaya inaan hal siyaasi oo wax ka qabanaya jirin oo lagu xijiyo kale maalintii qaraxad calaab bari kadib atmisa loogu daray isla 2 days kadib madaxweynaha dalka meeshii tacsi u taalay qaranka dhan uu iska duulay maalintii qaraxad dhacay ka hor in loo soo bandhigo maamul goboleedyadii oo shiraayo qoslaayo amirkayga macnaha joke ku sameynayo in la tusiyo dadka umada shacabka Soomaaliyeed qof wax soo dilay in madax looga dhigo macnaha waxyaabahaas oo dhan oo macnaha oo isku xiran oo timeline loo sameeyay oo isku soo hagaajiyay in shacabka loo soo bandhigo maybe inay wax ka bedesho fikir noocaas oo kala ah miiriyaha iyo newsyadana maadaama ay awood badan yihiin oo dadkii hadda halkaas ay wax ka fiirsadaan in saas loogu soo bandhigo maybe si loo helo macnaha kacdoon shacab macnaha fikirkaasaan isleeyahay waa maadsantii aad iyo aad clear waaqab aan laftaydu waa tiyan su'aashan weydiinayay naaxiimo waxa weeye waa other layer of marty solution way media power ku waa very important way always ku xiraayo gudaha iyo dibadda isku xiraayo oo waliba maqal iyo muqaal
TV-yaasha iyo video-yaalka iyadoo lagu discussion lagu sameeyay sida loogu kala yareynayo waa in la soo bandhigo dadku ay fiirsadaan oo dhageystaan oo arkaan oo raadiyasha iyo media oo dhan lagu faafiyo inaan sidaan si aan rabnaa inaan ahayn wax qurxan oo discipline leh oo qurux badan objective ah baa la rabaa moogtaha marka yani haddaan qabno wax xumaana inay socdaan dalka ka socdaan waana soo bandhigi karnaa sooma maadaama aan raalli ka ahayn waana soo bandhigno bandhigaasna lagu fuliyo media lagu socodsiiyo media power la isticmaalo oo dadka connectionka internally wadanka gudihiisa iyo dibaddaba laga faafiyo Dr. Gele, media marka dhahdaan soo xustay that's why we are planning to open January inshallah wax ka bilaawdo inaan maarta new TV channel aan haysano oo inshallah nagu soo biiri doono including walaalkii aad meeshan oo saaran gaashaan is one of our co-founder marka duulahi raado TV gaas ayaa inshallah si fiican oo maarta ugu quruxda badan oo yaani fikrada hada sidii Naciim sheegay soo hadii sheegaysid ayaa maarta aan ku soo bidhigi doona inshallah marka dad badan waxa mooday inay naciime su'aal inay weydin rabaan ay ma tusoo buuxsabeer beesha ayay aan iyo waa 1 minute dad siinayna inshallah Saladin aan siinaya Adin Saladin yeah Saladin welcome kusoo Saladin mujta een okay saadiin waxaan ku xiji doonaa Umar een Umar een Maxamed nagaraa la aaday walaalayaal Umar Maxamed een soo dhawaa mag Dr. Haaji ya Muhsin gaashaan aad iyo aad baa Muhsin tihiin waxa weyn space kana noo qabateen nimco abaan qoran aniga su'aal oo ma hayo laakiin se nimco waxa leeyahay waxad kala garanaysaa qiimaha qabiil iyo qaran uu leeyahay nimco waa qaran waxa jecel malaayiin konta milyan oo Soomaali ah ayaa jecel oo taageersan oo ilaashanaysa cadawna ma weynayso oo dadku waxan way ka buuxaan marka Nabi Maxamed baa la xaganayay oo la caynayay oo la rafaadinayay waxaan leeyahay waliga yani ha wadada haysa ka leexanin anaguna garab kaagaanahay nimco Allah ku xidiyo intaa kadib warar nimayo aniga waxa weeyaan waxa jirta waddankii wuxuu marayaa meel halis ah oo aad u adag. July 30-keedi xog waxa jirtay aan dadka la wadaagnay dadku joog bay isaga qaadanayaan oo ah in adawga Soomaaliya ay rabaan inay dilaan mas'uul weyn oo Soomaaliya laba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare midkood madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha markaas 24 bilood markaas July saas dhahaynay dadku kaftan hadaan la bedelin maxsalaad hadii ma hadaan la bedelo markaas waddanku meel fiican baa hadiyaa ma hadal hadaan la bedelin inay khatartaas soo socoto ee khatartii maalintaas aan dhahaynay caawi waxay maraysaa aqoonyanka Soomaaliyeed aad u xoog dhidhiyeen macawisleyda hadda waxa la iska dilay dad ku dhow 30 wax ka badan bay qabiiladii iska dilay hub kale siiyay general Odowa oo nin aad u qiimo badan aan dagaalka kale ugu hakiyay goobaha qiimaha gadaal looga soo baxu dhahay sababtaas ma garanayno hadda waxay maraysaa marka in madaxtooyada checkpoint-geedi uu marayo iskoolka dabka waa la garanayaa halkaas ay maraysaa waxa kale oo maanta caawi jirtay mushaka jirtay cabsi aad weyn dadka qofka jooga garanaya inta uu ku jiro og yahay gaariyaal ciidamada ah ayaa ku buufsan tahay nisa oo qarxiyay iyo ciidamada jirta iyo booliska oo baa magaalada ku jirta magaalada loo qafsan yahay